Bismillaahi Raxmaani Raxiim kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalka Bara Aqoon meel kasta ay joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan idin soo gaarayo ku soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub hadduu alla idmo muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida WhatsApp-ka lambarka loo bedelo ama lambarka la isaga bedelo haddii aad rabtid in lambarkaaga hadda ku isticmaalaysid aad iska bedeshid oo aad u bedelatid lambar kale iyo waxa kale oo aan ku baran doonaa muuqaalkeena sida WhatsApp-ka la isaga delete gareeyo ama ciwaanka WhatsApp-ka hadda aad isticmaalaysid gibigiisaba la isaga delete gareeyo ama la isaga tirtiro intaan muuqaalka ugu gudagelin haddii aad ku cusub tahay kanaalka fadlan subscribe saar gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan wax walba oo aan soo gelino mahadsanid haddana casharkan ayaan ugu gudagelaynaa ugu horreyn waxaad soo furanaysaa WhatsApp-ka markaad soo furatid sidan ayuu kugu soo baxayaa sida markuu kugu soo baxo waxaa ka sii dooranaysaa saddexda dhibic ee geeska ee isdul saaran kadib setting-ka ayaad ka sii dooranaysaa setting-ka markii aad ka dooratid waxaad ka sii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay account waxaa ka sii dooranaysaa haddii aad rabtid lambarkaaga aad isticmaalaysid WhatsApp ku isticmaalaysid inaad iska bedeshid change number markaa ku dhufatid next ayaa leedahay meeshan hoose labadan qaanad ayaa ku soo baxaya qaanada hore waxay gelinaysaa lambarka hadda ku isticmaalaysid ee uu hadda kugu sameeysan yahay WhatsApp-ka qaanadan hoosena waxaad gelinaysaa lambarka aad rabtid inaad ku bedelatid ama aad hadda yacni markii aad kan iska delete gareysid lambarkan aad ku bedelatid oo ku isticmaashid sidaas ayaad markii aad u buuxisid labada lambar tusaale lambarkan ayaa ku isticmaalaya hadda lambarkan ku isticmaal markaan geliyo waxaan rabaa lambar kale inaan yacni ku bedelo oo aan ku isticmaalo waxaan ku bedelanayaa lambarkan waa Somtel furaha ay ku kala duwan yihiin meesha kan hore oo 18 ahaa kan waa 28 kadib next ayaa leeyahay meeshan haddii aan tigta saaro waxa all aan iraado waxa ogaan kara lambarkan inaa bedelay oo aan lambarkan kale ku bedelay dhammaan dadka igu jira way ogaan karaan wuxuu u soo qorayaa fariin hebel lambarkii uu iska bedelay lambarkan uu bedelay fariin saas ayaa u dhacaysa dadka dhan laakiin haddii aan saarin tigta oo aan sidan ay iga xiran tahay oo aan dhan iraado cidna ma u dhacayso fariin dadka ayagoo ogeynaya lambarka bedelinaya kadibna waan la hadlayaa mana aqoonsan karaan qofkaan ahay yacni qof cusub oo kale ayaan ku gelayaa sidaas ayaa marka lambarka la isaga bedelaa sida la isaga delete gareeyo account-ka WhatsApp-kana meeshan ugu hooseysa delete my account ayaad ku dhufanaysaa kadib waxaad ka sii dooranaysaa meeshan ugu hooseysa lambarkaaga ayaa gelinaysaa WhatsApp-ka hadda uu kugu sameeysan yahay markii aad sidan u gelisid kadib waxaad taabanaysaa delete my account meeshan gaduudan ee hoose sidaasna waxaa kugu delete gareysmaya oo ku baaba'aya WhatsApp-kaaga gabi ahaantiisaba kadib ayaad samaysanaysaa WhatsApp cusub maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay waad ku maasan tahay daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay subscribe-ka naga ilaawin gambaleelkana furo siina share garee muuqaalkana like garee intaan ku kulmi doono muuqaalkiisa xiga nabadgelyo